kulanti waxaan u xisilay dhamaantii baaxyarta hawada naga daawanaysa ay daawadeel ku soo dhawaada telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London studio-heena labaad ayaa dad daawadeel si toos ah naga daawanaysan barnaamijkeenan ayaa daawadeel waxaan ku soo qaadanayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya oo aan ka qaadayo ambassador-keena Baasha Cawil oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta Baasha waxa uu ka mid ahaa siyaasiinta waaweyn ee Soomaaliland xilal kala duwan ka soo qabtay sidoo kale heshiisyo waaweyn oo caalamiyana hadda ka hor goobjoog u ahaa kana mid ahaa dadkii sida weyn uga soo shaqeeyay heshiisyo caalami ah oo Soomaaliland ay gashay mudane Baasha ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliland dalmar iyo baxda TV-ga qaranka oo dhowahay aad iyo aad u mahadsantahay mudane Baasha waxaad ku sugan tahay wadanka Imaaraadka Carabta muddaad halka joogtay waxaad Kenya soo martay oo iyadana aad ambassador ka ahayd waan kugu soo dhaweynayaa mar kale telefishinka qaranka Soomaaliland mudane Baasha dhowaan isafgarad ayaa waxa uu dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliland bal waxaad horta markay hore iga warantay aragtidaada arrinkaa ku saabsan waad mahadsantahay dalmar saad u sheegtay sanadkan 2024-ka January maalintii koowaad waxaan la wada soconayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku wada seexdeen heshiis is-afgarad ahaa ama hordhac ka ahaa heshiiskii marka ay Soomaaliland iyo Itoobiya ku gaadhaan oo wadahadaladiisi markaa bilow looga dhigayay kaasoo ujeedadiisu ahayd sidii labada dal ay isaga kaashin lahaayeen hadday noqoto arrimaha amniga hadday noqoto arrimaha ganacsiga inta badanna runtii waxa aad moodaa in afkarad ka hore buuq fara badan u dhaliyay nuxur ama qayb ka mid ah heshiiskaas isafkaradka ahaa ay hordhac ahaa ood odhan karto wuxuu dadku inta badan u soo wareeyeen oo ay uga dhigayeen in uu ahaa uun isafkarad ku saabsan dekad military ama ciidan oo laga sayo Itoobiya dalka Soomaaliland dhanka kalena Itoobiya ictiraafto laakiin waxaad runtii oran kartaa wuu ka ballaaran yahay intaas oo wuxuu isafgaradku noqonaya mid dhinacyo badan oo bulshada ah saameynaya hadday noqoto xagga ganacsiga hadday noqoto xagga waxbarashada iyo bulshada dhaqanka marka runtii anigu aragti ahaan horena waan u yidhi isafgaradka waa soo dhaweynaya dabcan heshiiska marka dambe dadaabasho ee labada dhinac ku heshiiyaan mari doona sifii sharciga ahaa iyo golayaashiisii bulshadana hadda waxay heli doontaa fursad laakiin waxaan odhan kartaa wuxuu ahaa markaad eegto sifaalaha iyo dawrada kasoo baxayay sida warbaahinta dunidu uga hadlaysay sida soomaaliga qaylisay arrinta uga soo horistaagtay waxaad odhan kartaa runtii wuxuu ahaa guul u soo hoyatay Soomaaliland Baasha ambassador Baasha sidaad hadaba ka warhayso waxa tahay ilaaqaad fara badan ayaad soo martay heshiisyo horena goobjoog ayaad ku ahayd heshiiskan dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland amaba isafgaradkan dhex maray walow ilaahay idankii isu bedeli doono heshiis caalamiya waxaad iga warantaa muxuu kaga duwan yahay heshiisyadii hore ee Soomaaliland ay geli jirtay saad jigtay dalmarow heshiisyo uguma horeyn ay Soomaaliland la gasho dowladaha iyo masaalixda marka iska leeyihiin oo Soomaaliland muddada 3-7 sano aynu jirnay mar walba cidda ama dadka aynu u aragno inay masalaxadi naga dhexayso waxa aynu markaa deegelaynay heshiisyo kuwaasi oo markaa ka turjumaya danaha iyo maslaxadda ay dalkan iyo dadkani lahaayeen su-aasha aad ku sheegtay heshiiskan waxaad odhan kartaa wuxuu kaga duwan yahay runtii waa heshiis horta kow qadiyadii Soomaaliland si toos ah u taabtay oo marka qodobka aan hore xusay laga hadlayo la siinayo dekad ama base military oo navy ah ciidamada Itoobiya dhanka kalena ay Soomaaliland sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay weydaarsatay ictiraaf ictiraafkuna dee ahmiyaddu inoo leeyahay runtii qaran ahaan iyo bulsho ahaan
kama sheekeynayno muddada 30 sano aha waxa uu qarankani mar walba raadinayay oo baadi goobay sidii uu u heli lahaa bulshada caalamka iyo wadamada jaarka ee nala ahba ictiraafku waxa uu u heli lahaa ictiraafkuna runtii siyaabo badan buu ku yimaadaa mid ka mid ah waxa ay u yahay wadankii isku dalka ahayd inuu idinkoo is-ogola is-fasaxdaan oo sida wadamo badan oo imika Ethiopia iyo Eritrea Sudan iyo South Sudan dalal badan oo markaa runtii aad oran karto intii muddadeen inagu ah ee raadinayna ictiraafka la ictiraafay waxa lagu sii daayay sidaa oo wadankii maslaxaddu ka dhexaysay baa sii daayay laakiin inaga tiimay dhicin 30 sano Soomaaliya waynu kala laalaadnaa aynu kala laalaadnay laakiin dee inagu dal ka madax bannaan oo 30 sano hawshooda watay oo dalkooda ilaashanayay marxaladooda ka weyn ahayd maadaama si aynan ictiraafkii u buuxa helin dee waxay qayb ka ahayd ahmiyadda ama heshiisyadii ama danaha ay markaa dowladda iyo jamhuuriyadda Soomaaliland raadinaysay ay dowladda u soo bandhigaysay qayb weyn waxaa ka ahaa qodobka ahaa inay ictiraaf buuxa helo waxaad oran kartaa runtii heshiiskani wuxuu u yahay bilow in markaa wadada ay muddada dheer Soomaaliland ku soo jirtay raadinaysay inay aakhirkii hesho oo insha allah haddii safka gorku uu sidaa ku dhamaado heshiisku dhaco Soomaaliland u sahlaya su-aashii inta badan la sugayay ahaa wadan ku noqonaya wadanka ugu horreeya ictiraafa inay dalka Ethiopia noqon doonto dalka inaguna markaa dee aynu masaalixdeenii arrimaheena kale ee markaa ciddii kale ay ku xidhantahay dowladii kale ay ku xidhantahay markaana ka wada shaqeyno aad iyo aad runtii aan isleeyahay markaad u eegto qadiyadda heshiisyo kale oo aynu galay oo ama ganacsi ama amni way jireen laakiin heshiiskani wuxuu odhan kartaa wuxuu kula duwan kuwii hore wuxuu ahaa toos u taabtay qadiyaddeenii iyo madax banaanideenii odhan karto wuxuu qayb ka yahay heshiiska guuda la wada galay runtii marka la yidhaahdo aqoonsiga Soomaaliland iyo Ethiopia dhexmaray dhinaca Ethiopia waxaad moodaa already inay aqoonsigii ay bixiyeen sababtoo ah sida aad arkayso wasaaradooda arrimaha dibadda saraakiishooda ciidanka ilaa ra-iisul wasaaraha qaabka ay uga hadlayaan waxaad moodaa Soomaaliland in ayba already ictiraafkeedii ay kaga hormareen ma kuu muuqataa markaad maadaama tahay nin diblomaasiya luuqadda diblomaasigana yaqaana qaabka dowladda imika Ethiopia ay already ula dhaqmayso ilaa safaaraddii Soomaaliland upgrade lagu sameeyey oo embassy laga dhigay ma dareemaysaa already in dowladda Ethiopia ay aqoonsi buuxa siisay Soomaaliland? Waad oran kartaa runtii markaad eegto horta mar kasta dowladda Ethiopia iyo inagu cilaaqaadkeenu aada buu fiicnaa oo taariikhda markaad eegto ilaa waqtigii aynan ku dhawaaqin madaxweyne banaanideena dowladdii markaa federaalka ahayd ee Soomaaliya lala dagaalamayay dagaaladii ka socday waqooyi dee waxaad oran kartaa jabhadii markaa isna iyo dalka markaa dib u xoreynaysay waxaa saldhig u ahaa ama base u ahaa Ethiopia xiriirkan Soomaaliland iyo Ethiopiana waxaad oran kartaa ilaa waqtiga markaad eegto iyo intii ka dambeysay wuxuu ahaa xiriir mar walba isa soo taraya oo mar walba ma aragta ku dhisan masaalix iyo dano labada dhinac ah intii ka dambeysayna cilaaqaadkeenu wuu fiicnaa arday fara badan bee imika sanad kasta Ethiopia waxbarasho scholarshipya ah inooga tagta dad badan ba ayaa markay noqoto xagga amniga iyo securityga ciidamada aynu ka wada shaqeeyaan oo muddooda iminka aynu jirnay bay horey lagu wada shaqeeyan iyo wax cusub maaha tababar hadday noqoto ciidamadeena ay ugu tagaan Ethiopia dhowr iyo labaatankii sanno ugu dambeeyeyna dee waxaynu ku lahayn xafiis Addis xafiiskaasoo runtii ahaa xafiis dhanka markaad eegto diblomaasiyadda iyo qaabku u shaqeeyo runtii aad oran karto wax yar unbaa ka dhinaa oo marka loo eego mustawaxa dowladuhu dee ay ku siiyaan ama kula shaqeeyaan wuxuu in yaruu ka hooseeya xafiis safaaradeed marka horta xiriirkii Ethiopia iyo inagu mu ahayn dowlad markii hore aynu kala maaragtay xiriir furnayd waxay ahaa dowlad xiriiray naga dhexeeyey hase yeeshee arrinkani wuxuu dhaliyey oo maslaxadii iyo danihii labada dalay hore u wada jiray ayuu isku sii dhoweeyey hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga ganacsiga
جنود دلبر رسالة أكتر مساليح بلقى الشقيس مساليح ذو حوي يعني تتكو مركع أي مساليح وضيشان إذا أنا وضيشان كو عن وضع على النووي كو ولا لو أنا وسقسو دو هذا هدي كو وضع بشي لفت الكود مساليح ذو كلاشات نقطنا كو وضع بشي بك كلاشات بس ما قريب سنة يوم مركع سؤال شهادة تنك شو أبغى مورن كرتا ها ودورن كرتا فعلا مركا ديكتو يقاب في إنكو سميين رد واحد ورن كرتا هو حاو حرسن هو دواقي أي ورن لحيين سمان لون اعتراف هدولي إن باش سيدا لنا عكلا إن دلك إيتوبيا وحاو قاضي ولا لدو بلا ما سيدادو آدوين إساقو شرح هي قد يدى مدح بناني دا سومالي لان إيو دلك وهشيس كالاقل لأ إنو يهي كوني يساقال بغولي لحدن كي محمية دا إنجريسكا إن xornimada Soomaaliland ka qaadatay bay dhowr jeer ku soo celceliyeen imika golaha amniga qaramada midoobay ay waxay u direen warqad in ay ku sharaxayaan heshiiskani inuu yahay mid barwaaqo iyo horumar u horseedaya in geeyga geeska Afrika in maadaama tahay xeel dheer ku takhasusay arrimaha diblomaasiyadda warqadan ay u qoreen golaha amniga qaramada midoobay maxaad u maleeyneysaa in ujeedada ay Ethiopia ka leedahay ay tahay een warqadda runtii waxay ka dambeysay dacwad ay dawladda Soomaaliya u qortay golaha amniga oo ay kaga dacwoonaysay in Ethiopia soo faragelisay ama ay gudub ku sameysay xuduudihii iyo territorialkii waxa xuduudihii jamhuuriyadda Soomaaliya wax isku oran jiray een sidaa darteedna golaha amnigu uu sameeyo kulan degdeg oo arrinta laga hadlayo een iyadoo taamarka ka duuleysa طبعا خاصة واحد أكون نقطتي دولتي توبي أنا يعني كجوابته وقت كحد ليس أنا واحد جواب كأحد وقت اللي أي دولة الصومالي بيستي قلها أمنها وحضرنت على كرتهرنا وانو شيء جاي ما أنا أهمر كده ريسي دعوة دولة الصومالي بيسو قلها أمنها ودعوين يسو دولة الله حريري الصومالي لأن يكون دعوين يسو يعني كوسو حد كتير حدود هذي waxaan hore u ogeyn heshiiska dawladda Imaaraadku la gashay Soomaaliland heshiiskaasi waxa uu ahaa mid laba dhinac ah qayb ganacsiga ah oo ka hadlaysay dekedda Berbera sidii loo balaadin lahaa oo maalgashi ay ku sameeyay shirkadda DP World iyo qayb kale oo ahayd airportka Berbera oo marka ay dawladda Imaaraadku doonaysay inay military base ka sameeyo labada heshiis ee marka waqtiga Soomaaliland gashay dawladda Soomaaliya waa ka qaylisay adoro kartaa si lamida sida nimanka ay uga qeyrisay heshiiskan ee Ethiopia la galay uga qeyrisay waxa ay marka baarlamaankooda soo saareen qaraar ay marka kaga hor imanayaan heshiiskaasi oo marka madaxweynaha loo geeyay waan safiyay waxa ka dambeeyay in safiirkoodi marka UN ta u fadhiyay siyaaso kale waqad u qoray golaha amniga uu ku dacweynayo dawladda Imaaraadka warqadaas dacwada ay UN ama golaha amniga kuma ekeyn jaamacadda carabta ka dacweeyeen meel alla meeshii kale ay israxayeen arrinkii uu gaaray ama codkii uu gaaray way gaarsiiyeen waxa soo dhowr kartaa wax alla wuxuu ka bedelay qadiyadii iyo heshiiskii iyo hawshii socotay ma jirin oo ma jirin muddo kasoo wareegtay airportkii waa la dhisay gacanta waxaa ku ahayd dowladda Imaaraadka kadib waa la dhisay gacanta ku hayay shirkadda DP World heshiiskaana waxa shaxay Soomaaliland Soomaaliya marka waxo kale umay dhigan aniga ka qon kara runtii heshiiskan qadiyadan imanka marka Soomaaliya sameysay ee baarlamaanka ee heshiis ku dhigtay kaas wax alla wuxuu ka dhigayti hore ma jirto wax alla wuxuu ka bedelay in heshiiskan ama safkaradkan Soomaaliland iyo Ethiopia gaareen wuxuu gacantooda ku jira labada dal iyaga iyo baana fulin kara lama kana baacin kara een cid kale oo isku horistaag karta ma jirto een waxa aad la socotaa in marka laga reebo in Ethiopia iyo Somaliland heshiiskoodan in ay warbaahintoodu ay aad u qaada dhigtay kulli waxa aad iga warantaa bal dunida carabta iyo dhulka aad joogto iyo diblomaasiinta aad hore u taqaanay in qaada dhiga arrinkan lagu sameeyay bal iyadana saameynta uu yeeshay maxaad halka inaadana ka leedahay haday tahay warbaahinta caalamka iyo haday tahay dawladaha waaweyn iyo dawladaha diblomaasiyadda la leh Ethiopia iyo Somaliland intaba dalmar runtii qadiyadda heshiiskan safkararka ahaa ee labada
maaragtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kala saxeixdeen waxa uu ahaa mid ilaa iminka qoraaladiisu socoto oo iminka uu saddex wiil kasoo wareegtay saxaafaddu qaadaa dhigayso. Waxaad moodaa runtii inuu kusoo beegnay waqti ay xiisad ka jirto badda cas oynu ognahay carqalada iyo dhibaatada ka taagan, carqaladaas oo inagana saameyn weyn nagu leh mandaqada aynu ku jirnayna runtii ina siinaysa fursad weyn oo aynu kaga ciyaarno door sidii aynu arrinta xal uga gaari lahayd. Waxaad odhan kartaa runtii heshiiskani laba arrimood buu kulmiyey oo wuxuu kulmiyey waqti ay dunidu amnigeeda khatar ku jirto xal u raadinayso, Soomaaliland soo bandhigtay xal ka mid ah halka arrinta badda cas iyo dhibaatada meesha ka taagan looga gaari lahaa, iyadoo oo markaa heshiiskan is-afgaradka ah oo qayb ka mid ahi u yahay in military base-ka navy-ga loo sameeyo dowladda Ethiopia ay u noqon doonto mid dirdar gelisa ama xoojisa sidii gacanka cadmeed ee imika ganacsigu uga socdo loo soo dejin lahaa amnigiisa loogana shaqayn lahaa loona xasilin lahaa. Marka iyadoo oo taasi jirto waxaad odhan kartaa runtii qadiyadan maanta markii heshiiska uu dhacay waxa uu kulmiyey kow Soomaaliya oo ka qaylisay oo si siyaasiyan uga qaylisay oo meel walba qadiyada arrinkaas usoo bandhigtay sida aynuga hadlaynay ama security council-ka ha noqoto iyo inta ama ha noqoto African Union-ka ama igeed ha noqoto ama jaamacadda carabka ha noqoto meeli kasta oo Soomaaliya tegeysay qadiyadan way kaga hadlaysay, saxaafadduna way ka hadlaysay. Dhanka labaadna waxa uu heshiiskeenay markaa dunida ay ku eegaysay ilgaara maadaama qadiyada badda cas ay arrinkeedu cakiran tahay, waxaa runtii loo arkay in arrinkani uu soo dedejin karo xal waara oo arrinta badda cas laga gaaro. Safgaradkan ay Soomaaliland iyo Itoobiya gaareen uu noqon karo mid Soomaaliland ka dhiga wadamada ama dalalka iyagu u noqon karaya inay saldhigto marinkan badda cas oo runtii dhibaato fara badan ku haya ganacsiga sain lawada soconana shalay oo ugu dambeysay markab ka mid a maraakiibtii shidaalka oo shirkadii weyneed Trafigura lahayd halka lagu gubay. Marka dunidu waa masaalix, masaalix bay u eegaysaa marka qadiyada shirku ama heshiisku is-afgarad dhacay runtii saxaafaddu siyaabo kala duwan bay ugu hadashay oo ay arrintan u falaqaysay. Waxaad runtii odhan kartaa mid carme haday noqoto saxaafadda carabta kuwa reer galbeedka ah dunida looba kala hadhay runtii qadiyadan ilaa iminkana falanqeyntii way socotay. Waxa aad dhinaca kale aan jeclay inaan ku weydiiyo barnaamijkeena lafdhabar u ahaa, waxaad ka mid ahayd saraakiishii ama mas-uuliyiintii Soomaaliland uga qayb galay heshiiskii ka dhacay Imaaraadka iyo Soomaaliland dhex maray ee saldhigga military iyo lagu siinayay intaba dekedda ganacsiga inay ka furtaan ama ballaariyaan. Mudane Baashe, haddaba heshiis bay Soomaaliland imika ay gelaysaa oo imika is-afgaradkaas heshiis dhaba ayuu u noqonayaa. Markaad haddaba aad isbarbar dhigto labada heshiis, way isku saansaan eeg yihiin, waa saldhig military iyo deked ganacsi, waa dal darisna la'aa 120 milyan. Maxaad u malaynaysaa in aad waayo aragnimo aad ka dhaxasheen heshiiskii hore Imaaraadka aad la gasheen oo Soomaaliland ay la gashay, oo aad u malaynaysaa Soomaaliland khubaradeedu inay uga faa'iidaysan karaan heshiiskan Itoobiya ay imika daawaha inoo saaran? Dalmaro, heshiiskan imika sidii madaxweynuhu sheegay waxa uu yahay laba qaybood. Qayb taa marka aad eegto security-ga ama amniga labada dal, waxa ku jirta de qodobka ah in military base ama navy base la siiyo dowladda Itoobiya oo ciidankooda badda iman doono. Kaasi waxa uu saan sheegay xal ka noqon doonaa arrimaha madaqada iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amnigeena markay noqoto marinka badda cas iyo dekadeena oo loo ilaalin lahaa oo ciidamadaasi canfilayo inay qayb ka noqon doonaan. Mana noqon doonaan dee kolley kuwa keligood oo dee waxaan hore heshiis ugu galay ama qayb ka ahaa heshiiskii lala galay dowladda Imaaraadka ee military base-ka.
heshiiska marka qaybta security-ga marka ka tagto qaybta ganacsigu sida madaxweynuhu sheegay ma jirto dekad cusub oo iminka la dhisayo oo Itoobiya la siinayo oo dad badan oo marka ay heshiiska ka hadliyeen si khaldan uga hadliyey baa jirtay oo ka dhigayay in dekad labaad oo Itoobiya la siinayo ganacsi uu heshiiska ku jiro. Waxaan filayaa taa madaxweynuhu si fiican buu clear gareeyey oo ma jirto dekad labaad dekadii berbera oo ah dekad ballaaran oo maalgashi ballaaran lagu sameeyey oo imika runtii fursad u siinaysa dowladda Itoobiya iyo dalka Itoobiyaba inay badeecadahooda kaga soo dejistaan ayaa la dardar gelinayaa. Heshiiska waxaa qayb ka ah marka in alaabtii ama kaargoogii u imanaysay Itoobiya halkaa qaar loo soo duwo oo dekadu marka volume-kii ama xajmiga ay garanaysay ama isticmaalkeedu uu kor u kaco. Dabcan marka dukaan samaysato dukaankaad ballaari ku samaysato waxa aad jeceshahay in customers-kaaguna ballaadhaan oo hadduu xaafad marka dukaanku markii hore u adeegi jiray inaad xaafadda ka gudubto degmooyinka iyo magaalooyinka kale u gudubto inaguna imika dekada aynu ballaadhina marka imika ujeedadeedu waxa weyaan 120 million maanta halkaa aynu jaarka nahay uga faa'iideyno inaguna ka faa'iideysano. Markaad guud ahaan eegto waxyaabo badan ayaa runtii oo faa'iido u leh labada dhinac ama labada geesood ayaa heshiiskeeni uu samayn haddaba ambassador Baashe, waxaad in heshiiskii aad Imaaraadka aad adiguna qaybta ka ahayd ayad carabka ku dhufatay. Haddaba dad badani waxa ay isweydiinayaan oo ay aad u jecel yihiin maxaa ku jira haddii dekadba xataa la siiyo dowladda Itoobiya waa 120 million waxay u baahan yihiin ganacsigooda inay Soomaaliyaan ay isku xidhmaan, maxaa looga dhigayaa wax weyn in dekad xataa la siiyo? Sidaad imikaad sheegtay xataa madaxweynuhu uu yiri wax la siiyo dekad ma aha. Dad badan waxay qabaan in dekad ay xaq u leedahay dalka Itoobiya, 120 million oo aynu walaalanahay. Marka in dadka looga dhigo wax balaayo ah in dekad caalamiyaho ay maal gashadaan la siiyo, yani maxaa ku jira yani 800 kilometer oo bada baynu leenahay? Wax dhibi kuma jiraan horta, laakiin kolley dalmaro marka dowluguhu ama darafyadu wada hadlayaan labada dhinac dhinac waliba dan buu leeyahay. Waxaanad isku dayeysaa markaad maslaxadda darafkaa kale leeyahay ama qofka walaalkaayad aad la hadlayso iyo ka aad adigu leedahay inaad iswaafajiso. Haddii aynu imika arrin guurayno oo hawl samaynayno ama macmisha samaynayno iyo wax laga yaabo inaad dhinacaagana eego waxaan kaa iibsan karay haddaan dhinacaagaad eegto waxaad ka iibsan karto halkaa maslaxaddu ka timaado iyo arrinkii sida wax loo wadaagi lahaa. Waa sax. Marka heshiiska aynu Itoobiya wada gelaynaa, dabcan Itoobiya waxay u baahanaysaa haddii dekad labaad mise saddexaadba ay noqoto Soomaaliland waa la diyaar, laakiin kolley qaabka loo wada gelaya anigu waxaan isleeyahay imika dee waxay noo dhisan dekad isticmaalkii dekadanina weli mu gaarin heerkii loo baahnaa oo weli qaabkii dhismihii dekadan galay iyo maalgashigii lagu sameeyey iyo isballaarintii lagu sameeyey waxaynu u samaynaysoo dad inay Itoobiya isticmaasho. Itoobiya markaa waxaa qayb ka ah inaynu heshiiskan aynu galay imika aynu galay inagu sheer baynu ku leenahay, dhibi wada sheer bay ku leedahay. Intii ka dambeysayna dowladda Ingiriiska oo kale hay-adeeda maalgashiga baa soo gashay. Imika laftirkeedana waxaa qorshaha ku jira, wada hadalka ku jira in Itoobiyana qayb ka noqoto qaabka. Taasi waxay markaa sahlaysaa in dhinac walba isku maslaxad la wada noqdo, hadday noqoto Itoobiya oo jaarkeena, hadday noqoto inagoo Soomaalilana, hadday noqoto iyaguna shirkadaha ama dowladan Imaaraadka ay maal gashatay, intuba in laysku noqdo maslaxado. Marka haddii dekad labaad loo baahdo in la wada dhisan, hadii aan waxaan filayaa in iyadoo marka lagu wada jiro dekad mid labaad iyo mid saddexaadba la dhisi doono. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad kaaga mahadcelinayaa Baashe. Sidii dhowr jeer aad wareysiga aad ku sheegtay in dalkan aynu dariska nahay ee Soomaaliya aynu kala calafka qaadnay,
ان مدو امكا شركتها اما بها تو تي دي بي ويل اما تو امكا هشيس كان غنعسي اي اسدحغل اي برواق سورن كا اه دحمري 100 مليون اي 6 مليون او امنا 20 مليون او امنا قونسغا ان دلكن هدا با انو درس كنahay marka laga reebo culimaa udiinkooda in ila inanta ugu yar ee ariga raacda qeyladan iyo waxan ka soo yeeray marka inu ka reebno masuuliyintooda marka inu target ka saarno ان waxa ay dhowr jeer ay ku soo celceliyeen in dawlad cadaw ah ee Soomaaliland ay la gashay in heshiis in marka kale maalin marka inta aad dhageysato maalinta labaad hadana waxaad maqleysaa in dekadaanu diyaar u lahayn iyo ganacsi inayna dhaxmara iyo walaaltinimo Itoobiya in waxa ka muuqata jahwareer aad u ballaaran bal maxaad arrinka ku tilmaami kartaa yaani hadalladoodii is wada burinaya mar waa saaxiib mar waa cadaw daqiiqad Itoobiya iyo Soomaaliland waa cadaw Al-Shabaabiga ka daran daqiiqad walaalaha Soomaaliland waa hambalyeen in Itoobiya ka soo horjeestay walaalaheen waa jecelnahay Itoobiya dekadan walaal diyaar idin la nahay waxaan u jahwareer maxaad ku tilmaami kartaa ambassador dalwaro ruuti anigu waxaan isleeyahay horta Soomaaliya arrinkan qadiyadda ugu weyn markii ay heshiiskan dhacay ama ay safkarkan dhacay way qeyliyeen waxa uu ahaa nuxurka ama qodobka ku jiray heshiiska ee la yiri Soomaaliland waxa ay qarad la sameysay Itoobiya oo iyaguna helaya dekad ciidan Soomaaliland helaysa ictiraaf arrinka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ka qeylisiyaan waxaan qabaa kow horta inuu taasi qayb ka ahay laba in markasta oo Soomaaliland gasho heshiisyo ama isafkarad la sameysato dowladaha kale oo ay cid ay markaa masaalixda leeyihiin wax wada gaashaan inay dowladda Soomaaliya u arkaysay in Soomaaliland markaa faraheeda kasii baxayso ama qadiyadii Soomaaliland ee ismahaayeen markii hore iyagu hoosta u dhiga oo maaragtay ka dhiga qadiyad hoose oo meel aad markaa cunqabataysaan oo albaabada kasoo xidhaan ka dhiga inay siyaasadaasi shaqay weyday 2-3 sano ama 3-3 sano ay ku maamulayeen oo Soomaaliland markaa albaabadii caalamku u furmeen caalamkiina la macaamilayso xitaa haddaanay ictiraafkii oo buuxa helin marka qadiyadan aad ka sheekayso runtii waxa ay dhabarka ku haysay siyaasadda iyo aragtida ahayd inaanay Soomaaliland wax u ogolayn Soomaaliya. Marka aad eegto imika siyaasiyiinta Soomaalida iyagu arrinka ka hadlay iyo sida ay uga hadleen, waxaad saas u sheegtayba ay qodob hadalkooda ka mid ahayd in markii horena ay lahaayeen dal cadowa ayaa bad Soomaaliyeed la siinaya, dhul Soomaaliyeed qaadanaya, goosanaya. markii dambana wuxuu hadalkiisu bedelay Itoobiya wuxuu uga diidan inay 4 badood baanu siinayn lahayn be maxay anaga noo soo maruwayn marka halkaa waxaa kaaga cadku qadiyada laysku hayaa inay tahay qadiyada madax banaanida Soomaaliland leedahay anagu waa idin ka madax banaanahay waa idin cid alle cidii ictiraaf si cidii masaxadeeda ku aragnay heshiis baan la gelinay waan la saxiixanayna Soomaaliland yaraa tii ka dagaalamayso marka aru waxaan qabaa runtii inay ayaan darar tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta og in halka ay Soomaaliland iyo Soomaaliya dadkii kala taagan yihiin og 3-7 sano in Soomaaliland magnayd oo arrimaheeda iyadu maamulanaysay og in wax Soomaaliya ku darsatay 3-7 sano hadday noqoto xag dhisme hadday noqoto xag arrimaha bulshada dhan kasta markaad eegto inaanay jirin dabcan burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliland soo gaaray 2013 sano ee aynu midnimada ahay ilaa imikana dadkii ka kabanayo guryahooda haddii noqotay wadooyinkooda haddii noqotay noloshooda haddii noqotay dhisanayaan wax alle muddada la kala maqnaa ee Soomaaliya la kala maqnaana wax alle wax taakuleyn ama xiriir ahay naga dhixiyaan u jirin wax dhibaato ay naga soo gaaray mooyaane inay maantana tan ugu daraan shacabka reer Soomaaliland oo mar kale u muujiyaan in tacadigii iyo dilkii iyo dhibaatadii dowladdii markaa siyaad barre u geysatay shacabka reer Soomaaliland iyo diyaaradii ay ku kicisay dhulkii ay burburisay oo maanta un qalbigoodii dadkii reer Soomaaliland ka soo kabanayay laakiin aad una karto runtii uu kaga xanuun kululaa in
maanta ay mar kale dib u arkaan siyaasiyiin iyagu haysta calankii Soomaaliyeed ee haysta dowladnimadii Soomaaliyeed oo ujeedadoodu ugu weyni ay tahay in walaal la go'doomiyo la cuno qabateeyo laga haysto noloshii lagala dagaalamo waxaan run qataa runtii qofka de xabada kugu dhufanaya iyo ka nolosha inaad noolaato dalmaro kala dagaalamaya inay marmarka qaar kood xanuun ka xanuun kula shahayba ki xabada kugu dhufanayo ee ninka xabada kugu dhufanayo kula dagaalamay inaad arkayso cad oo cadawad arkayso buu aha laakiin ninka imika isaga ka dhigaya dinaca la walaalnimada iyo wanaagii baa raba dadka kanana ku diiday noloshii iyo inaad horumar gaadho anigu waxa islaay waayaan daro xasnayo maanta waxa la gaaray waqtigii Soomaaliland iyo Soomaaliya kala faatixaysan lahayd walaalahayna waxaan ugu duceynaynaa oo u rajaynaynaa inay deegaankooda iyo dhulkooda nabadooda ay ka shaqeeystaan annagana waxaan leenahay horumarka aanu gaarnay markii hore gaarnayna waxaan ku gaarnay inagoo iyadoo kala maqan maantana waxa ila gudboon inaad taageertaan heshiiska oo aad noqotaan haddii dowladdii ugu horreysay Soomaaliland ixtiraafay Itoobiya noqotay inaad dowladda labaad Soomaaliya noqoto dhiirrido madaxweyne xasan aan aad baan kaaga mahadcelinayaa in ambassador Bashe in waxa hadaba dhinac socda in abaabul iyo propaganda aad u xoog badan oo marmarka qaar baaq dagaal iyo dhulkeena soo cishana ah oo ku wajahan bulshada Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland oo kaga imanaya in haday tahay in Soomaalidii qaar degan runtii dadku ma wada aha badankooda intooda badani siyaasiyiintooda iyo culimaadooda haday tahay kuwi dalka Indiriska Djibouti haday tahay kuwi NFD in haday tahay meelo fara badan bay ka soo qeylinayaan oo waxa ay leeyihiin in dhul Soomaaliyeed baa la qaatay hal difaaco in innagu og xaaladda ay ku sugan yihiin innagu og in ay siyaasiyan kala jajabeen oo kala dhaqaaqeen innagu og xoogaga shabaabku inay deegaanadooda ay ka taliyaan oo haystaan innagu og in ay dhowr madaxweyne ay Soomaaliya ay leedahay oo maamuladu aanay madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho aanu ka dhicin burbur dhaqaale iyo burbur siyaasadeed iyo burbur fara badan oo bulshadooda ay maanta tabaaleysantay iyagoo ku jira waxaasoo dhan intay ilaaween u soo tafaxaydanaya sidii ay jamhuuriyadda barakeysan ee dhaqaaqday ee 120 milyan ay saaxiibka noqdeen iskuna soo dhawaadeen in maxaad u aragtaa marka baaqyadan dagaal ee xaggooda ka soo baxaya ay ugu hanjabayaan Soomaaliland horta waxaan isleeyahay qofka mas-uulka ah mas-uulku qof siyaasi uu noqon karaa ninka wadaadka ay sheekhu noqon karaya nin macalin ahoo iskuul wax ka dhigu noqon karaya horta qofka mas-uulkii mar walba mas-uulka ee ummadda la hadlaya waxa fiican inuu afkiisu dhowrsanaado waxa fiican inuu waxa canafta iyo dhibaatada dadka ku keenaya ka ilaasho waxa wanaagsan waxa khayr kalena uu soo dhaweeyo waxa dhibaatada had iyo jeer keliya iyo dadka kale kaxaynayana inuu mar walba qadiyadda Soomaalida iyo marka inta badan dadku waxay isku khaldaan Soomaalinimada iyo waxa la yiraa maamulka qadiyadda Soomaalinimada dadka reer Soomaalina waa dad Soomaaliya weliba waxaad odhan kartaa waxay kaalinta koowaad kaga jiraan marka arrin qadiyad Soomaaliyeed timaado waa dad ilaa taariikhda lixdankii sida looga sheekeynayo halkii markay noqotaba kaalinta koowaad ka ciyaari jiray oo mar walba markay noqoto danahooda gaarka ka hormarin jiray danaha guud ee dadka walaalaha ah ee Soomaalinimada marka laga hadlayo haddii gurban noqoto haddii heel noqoto haddii wax sii noqoto marna dadka reer Soomaaliland lagu xamad maayo dad inay yahaayeen qadiyadda Soomaalinimada ku xun laakiin aragtidii lixdankii la qabay ee ahaa maamulo Soomaali wada leedahay oo shantii Soomaaliyeed wixii la isku odhan jiray ahaa oo fikirkii siyaasadeed ku noqday fikir aan shaqayn oo dhibaato keenay oo dowladii maamuladii la islahaa marka hal laysu wada keenay Djibouti ka mid ahayd kilinka shanaad ka mid ahaa NFD iyo ka mid ahayd Soomaali Kenya intiiba ay
walow waliba ee dalalkii ay markaa joogeen Djibouti-na gaarkeedii dawladdu u qaadatay ee kulankii shanaadna soo imanka maanta ay ugu dhahay Ethiopia ka tirsan yahay ayo ku aflaxay oo horumar ku gaaray oo maanta aad oran karto waa meelaha Soomaalidu joogto meelaha ugu horumarsan buu ka mid yahay xaq waxbarasho haday noqoto xaq caafimaad dhan kasta markaad eegto ee Soomaaliya nafdiina di ay ognahay in ka kaalinta ay kaga jiraan dawladda Kenya oo xildhibaano noqdeen oo bacmishirka imanka Kenya markaad eegto ee anigu Nairobi wanigi joogay ee waxa number 1 ka ah Soomaali waxaan u saamaxay nidaamkii ay markaa ee galeen iyo systemkii ay galeen oo u furfurmay ayay fursad dii ka faa'iideen Djibouti-na maanta waa taas oo iyaduna alxamdulillaah bay joogtay markaas mar hadii fikirkii dowladii ama maamuladii kale ay doonayeen inay isu keenaan shaqeyn waayay Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay ahaayeen ee uqooyi iyo konfur isu tagay oo iyaguna dad hordhac u ahay tiina shaqeyn weeyday horta waxa ay ahay in qof kasto oo Soomaaliyeed ka Soomaaliga jooga Kenya iyo Ethiopia joogaaba isbo waa ka danaystay hadii maamuladii la yidhi inoo kala sooca oo niman iyo hol maamulada inoo kala sooco Soomaaliland maamulkeedii ba iyaduna gaar doonaysan wala baxdo waxa aniga Soomaali jiidka iga dhigay isagana ka dhigay nin Soomaalnimadu u dagaalamaya maxay tahay ma isweydiin ninka imanka xildhibaanka ah ee dawladda Kenya ku jira ee isagu ku faraxsan in waliba ugu hambalyeynayo inuu ka mid yahay Kenya oo dawladda Kenya wax la qabsaday oo intaas oo quruumad ku jiraan ee aniga maanta igu caayaya inaan Soomaaliland ahay oo maamulkaygii markii horeba Soomaaliya aan isku darsanay labada dowladood aan kala ahayn isku darsanay dib ula soo noqday igu maagay igu aflargaadinaya maxay doodiisu tahay bal isweydiiyo sheekha isagu ogol inay Djibouti xasilnaato oo Djibouti 22 military base ba isugu yimid oo dunida oho dowladihii adduunka oho reer galbeed oho deggan oo ku xasilan oo maalin qura ka hadal oo maalin qura dhibaato ee heshiiskii ugu horeeyay ee Soomaaliland Ethiopia la gashay maanta leedahay waxaan u siinaynaa military base ku sheegaya in jihaad lagu sameeyo maxay tahay macnihiisu jihaadka marka Djibouti oo intaas 22 dalbeed joogo oo reer galbeed ah hadab leedahay Ethiopia waa Kristiyaan de Ethiopia badba ah badba waa Muslim walkiiba ka toban Muslimada walkiiba marka aad u eegto isha Muslimka iyo gaalada wax duwanaada diiniga hadaba xagga diinta oo doodiisu u tahay laakiin kuwa reer galbeedka ah ee iyagu yimid ka sii fog ee jooga Djibouti wuxuu sheekh ugu hadlay marka anigu waxaan u arkaa qadiyad jaban anigu waxaan arkaa qadiyad la qaloociyo oo siyaasad kale iyo arimo kale daba socdaan oo dadka la doonayo lagu marxabaabiyo oo dadka Soomaaliland la doonayo in lagu laga majeediyo jihadi ay arrinkan ahay arrinkani Soomaaliland misal xaddiyada way garanaysaa een cidna u doofari samaysaa een qoliyaha aad sheegtay ka wada hadlay qadiyadaha sida kala duwan uga hadlayna anigu waxaan runtii oran lahaa in ay arrintan iyo fidnadan ay wadaan kala baxaan faraha een wixii qadiyada iyo regionka u dana Soomaaliland ayna qayb ka tahay regionka oo dhan bay wanaag u tahay inaan cidna sharaysan ee la soo dhaweeyaan oran lahaa Soomaali meel ay joogtana waxaan jeclahay kulli mar hadii imka dhibaatadii dhimaatay oo dagaaladii iyo wixii laga soo bogsaday inaan dagaalada dambe iyo colaadada dib loo horo aad baan kaaga mahadcelinaya mudane baashe in baashe sidaa hadaba aad ka warqabto in ummadda reer Soomaaliland imka maadaama ay ku talaabsatay horumar dawladoodina ay horumarka ku hagaayso een waxaad moodaa haddana sidaas oo ay tahay xoogagan nabadgelyada iyo horumarka qarankani ku talaabsaday kasoo horjeeda een waxa ay ku xisaabtamayaan Ilaahay amarkiisa walow aanan anigu aanan maanta islahayn qof reer Soomaaliland ayaa u tafaxaydanayay in qarankiisa u diban daabiyeeyo haddana shacabkii gudaha qaar bay u qacan taagayaan haday tahay qaar saxafiyiina haday tahay een siyaasiyiin haday tahay hoggaamiye dhaqameedyo iyo in dad bulshada caadiga ah iyada oo loogu khaldaayo la leeyahay sida halka aynu ka hadlaynay in waddanka Ethiopia isafgaradka laga soo horjeedo in shacabkeenu runtii waa shacab in aad iyo aad soo jeeda
oo ciyaar ciyaar aan lagu khaldi karin maxaa maanta la gudboon qarankii Soomaaliland guud ahaan ilaa waan arkayna xaaladu meeshii maraysay iyo in ay u soo dhiirataasheen sidii ay qarankan u dumin lahaayeen dadkii nabada necbaaye endal maro waa runta oo de marka howlahan oo kale socdaan oo howlo xasaasiya runtii ah oo dhinacyo badan taabanaya dad badanina ay dhibayso oo aad odhan karto wadamo badan oo dee arrinkan u arka inay iyaga caqabad ku tahay danahoodii maslaxadoodii baa jira wadamadaasina dee kolley tab iyo xeeladba waxay isticmaali karayaan ay doonayaan inay heshiiska ku fuliyaan oo isku dayayaan tab iyo xeeladda markaa inta badan way adag tahay dee cid dibadda joogto oo kugu soo duusho oo maaragtay ku dhibaataysa oo haddii dadkaagu isku duuban yahay in dibadda lagaaga yimaado oo lagu dhibaateeyo waa adag waxaase ka fudud in gudahaaga dhibaato laga abuuro taasina waxaynu dee iminka odhanayno maaragtay ama la isdhiganayo ma aha anu kolley fikirahaan waxaan qabaa aragtida koowaad horta waxa weyaan shacabka Soomaaliland mar walba qadiyadaha gudaheena ah ee siyaasiga ah ee dhexdeena ah iyo qadiyadaha guud ee qarannimadeena saameynaya inay inoo kala soconaadaan qadiyada guud ee beritoolaba hadduu xisbiga mucaaradka ahi uu talada ku guuleysto isaga hor imanaysa ee dhibaatadeedu hor imanayo inuu maanta ka shaqeeyo oo dab ku sii shido ama uu arkood maslaxad anigu ma qabo waxaan qabaa markaa taa in mucaarad iyo muxaafidka runtii wixii guud ee danaheena maslaxaddeena heshiiskeena qayb ka yahay laga wada shaqeeyo dhanka kalena waxaa barbar socota wixii gudaheena ahee tartana ee doorashooyin ha noqoto arrimahan kale siyaasiga dhexdeena ha noqoto eena in dee mar walba talaabadeedii sidii loo maareynaha laga shaqeeyo laakiin qadiyada gudaha iyo khilaafka gudaheennu aanu noqon mid u sahla nimanka aynu sahayno ama dadka iyagu doonaya inay fashiliyaan heshiiska hore waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo runtii iminka in dhaweydba muran ka yari jiray oon rajaynayo insha allah in khilaafkeediina soo afjarno dhowaanna insha allah xeerkeed madaxweyne u iman doono dhaqsana insha allah u fuli doono oo markaa aynu kalsooni iyo niyad wanaag shacabka Soomaaliland meel ay joogaanba siin doonto in dadku markay doorasho timaado waa la tartami kii ilaahay qoray baana heli doona laakiin waxaa barbar wadayna oo barbar soconaysa inaynu qadiyada Soomaaliland iyo qarannimadeenna difaacano inagoo gacmaha haysano oo aana cadowgeennu inoo kala helin fursad oo inagu kala qaybiyo gudaha aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ambasador Baashe Cawil ma jirtaa su-aal aad isleedahay dalmaruu kaa ilaaway oo aad isleedahay wallaahi ku habboonayd inaad ka jawaabto wallahi ma dalmaru waxaad isleeyahay su-aalihii waad qadiyada runtii ka wada hadalay waxaan jeclay un hal kelmad inaan oo dardaarana runtii shacabka Soomaaliland gudaha dibadba meelay joogaan ba aan uga tago kelmadaasi oo ah kelmad guud oo ah arrimahan markaad eegto maanta Soomaaliland marxaladii 3-3 sano ahayd ay soo maraysay markaad eegto waqtiyadii kala arkaa ee aynu soo dhaafnay aynu ku soo gudubnay markaad eegto Soomaaliland 3-3 sano ee jirtay iyo madaxweyneyaashii kala duwanaa ee sidoo kale maaragtay waday oo ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu horreeyey uu ku xigay ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku xigay uu ku xigay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ku xigay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo uu maantana joogo madaxweyne Muuse Biixa Cabdi berina insha allah dee madaxweynaha kale ima doona intaaba waxaynu ku gaadhay nabad nabaddu waa shay qaadaya waa shay runtii aynu aragno maanta madaqada aynu ku jirnay dunidaba dhibaatada nabad la-aantu ay keentay Soomaaliland waxay kusoo caanamaashay oo wadamo badan oo ictiraaf haysto oo wax kasta haysto oo khayraadka ka badan haysta laakiin ka dhibaataysan xaggii nabadda kaga horumarsan tahay waa nabadda marka waxa aan runtii jeclahay inaan shacabka Soomaaliland guda iyo dibadba meel ay joogaanba kula dardaarmo inay nabadooda ilaashadaan wixii
doorashooyina iyo tartamo ah mar walba imanayaan oo waa imanayaan madaxweynayaashuna madaxweyne waliba waqtigiisa uu qaadanayaa oo maanta ka joogaana waqtigii ilaahay u qoray ayuu qaadanayaa dhammaysanayaa ka dambe yimaadaana sidoo kale laakiin aanay qadiyadaasi marnaba dhaawicin oo aanay ka hor iman wadajirkeennii midnimadeennii guda iyo dibadbana loo midoobo sidii aynu isaga celinahayn cidda aynu ishayno aanu cadow oranmaayo runtii siyaasadda isku hayno oo aynu uga guulaysan lahayn insha allahu tacaala waan guulaysanaynaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ugu dambayntii waxaad ku sugan tahay hadda magaalada abudubay, sidaan jeclay haddaanay dubay ahayn. Dhowaanna waxaa loo magacaabay wakiil cusub dalka Imaaraadka Carabta. Maxaad nooga sheegi kartaa wakiilkaa cusub iyo guud ahaanba siyaasadda guud ahaan Imaaraadka ee Soomaaliland ku aadan? Tan hore saad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa safiirka loo soo magacaabay halkan dalka Imaaraadka, Cismaan Maxamed Badmaax, oo ah gudoomiyaha ururka mideeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, iminka muddo ah 2-3 shay laga joogo u soo magacaabay inuu xilkan qabto safiirnimada ah. Runtii waxaad odhan kartaa dee ma aha nin saaxadda siyaasadda ku cusub, waa nin sidaan sheegayba dee xil urur iminka siyaasadeed oo ururada ka jira dalka gudoomiye u ah oo 9-kii urur ee soo baxay ka mid ah. Waa nin degan abudabey oo qofkan iminka muddo malaha 20 sanaa degana ka shaqaynayey, kasoo shaqeeyey runtii sacuudiga halkan shirkado waaweyn oo hadday noqoto labada shirkadood ugu waaweyn shidaalka Aramco iyo Adnoc labadaba usoo shaqeeyey oo weliba madax kasoo noqday. Runtii waxaad odhan kartaa waa nin u leh khibrad dheeraada markay noqoto regionkan la isku yidhaahdo khaliijka ama GCC-ga. Waxaanan odhan kartaa runtii magacaabista madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku magacaabay Cismaan Badmaax inuu noqdo safiirka halkani runtii waxay ahayd mid waqtigeedii timi. Waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Cismaanna waan u hambalyeynayaa, waxaan ugu ducaynayaa insha allah in Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Waxaana rajaynayaa inuu qayb weyn ka ciyaaro sidii cilaaqaadka labada dal ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Imaaraadka iyo Khaliijka guud ahaanba uu sii xoogaysan lahaa. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Daawad. Halkaa waxay noogu dhammaaday waraysigii aan la yeeshay Ambassador Baashe Cawil oo ka mid a siyaasiinta waaweyn ee Soomaaliland, haddana ku sugan wadanka Isamaka Togga, Imaaraadka Carabta, magaalada Abudabey. Aad baan kugu mahadcelinayaa saaxiib. Thank you very much inaad waraysigan qiimaha badan aad mahadsantahay Dalmar. Aad iyo aad baad mahadsantahay Dalmar. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa adiga iyo baaxda Soomaaliland National TV ee jooga Ingiriiska iyo dunida daafaheeda iyo dalkaba. Runtii waa idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad agarlayda leh ee aad qaranka ugu shaqaynaysaan. Aad iyo aad baan runtii dadaal dheer ugu bixisaan sidii mar walba dee wadanka aad ugu soo bandhigi lahaydeen barnaamijyo tayo leh. Waan dhegeystaa TV-giina iyo wareysiyo badan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa mar kale Dalmarow. Thank you very much Daawad. Halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenni sida iyo daawasho wacan barnaamijyada kale TV-ga qaranku idinku talagalay.